haboon daawadiin hantiima meel wali madal boodna ka daawanaysan ku soo dhawaada barnaamijka mansiin madadaalo oo toddobaadkiiba hal mar ka daawatan telefishinka madaxa banaana star barnaamijkan waxa idin daadisan anigoo nadiir maxamed axmed hadaba daawada barnaamijka maanta waxa martii nagu ah halabuur kamid halabuurada ugu daadeer magaalada hargeysa halabuur cabdiqaadir cumar huriye ugu horeen halabuur waxaan kugu soo dhawaynaa telefishinka madaxa banaana star waana kaaga mahadcelinayaa sida qurux badan barnaamijka noogala qayb qaatay waan dhowahay star tv iyo walaal madara labada jeerba waan dhowahay aad baad mahadsantahay in hal abuur mar labaad baan kugu soo dhawaynaa telefishinka star intiina barnaamijka u gudagalay waxaan jeclaan lahaa inaad la wadaagto taariikh nololeedkaaga oo kooban horta taariikhdeedu saa uma sii dheera oo qof iska taariikh fog miihi haddii aan noloshayda un kaaga sheekeeyo magacaygu cabdiqaadir cumar huriye ama cabdiqaadir cumar axmed kuna magac dheer huriye intaa kabacdii ku dhashay tuulo la yidhaahdo ceelhelay oona qarin karin ku soo barbaaray muddo soo joogay haddana arday ah jaacadda hargeysana dhigta macalinna ah u kaa taariikhdeeda haddan soo kaba inta waa tahay daawadeel intaasi aan kaga soo laabanno taasi waxay taariikh nololeedka halabuurka waxaan u gudagelinaa barnaamijkeena horta uga hore inta aan u gudagelin waxaan abwaanka ka codsannaa inuu nagu furfuro maanse uu isagu nagu talagalay waxaan ku furayaa nadraay maase la yidhaahdo kaaba la yidhaahdo maasadani wax kale kama hadlayse haddii ay nolosha almacan oo isyeeli lahayn bay ka hadlaysaa qof bay la hadlaysaa haddii ay nolosha almacan oo isyeeli lahayn saasan ku samayn lahaa oosaana ku samayn lahaa oosaana ku samayn lahaa oosaana ku samayn lahaa intaasi weeyaan macnaheedu maasaduna waxa weeyaan maasooyinka malaawaalka curiyey eenan dareen qofeed oo kale aanan ka curinin laakiin maasadan kaabaan u bixiyey kaabana waxay dee waa daraysaa waa waxay ka socotaa un kolley dee qofkan almacan haddaan xiriir sameeyo kale qofkii aanu sheegi lahaa inu odhan lahaa saasan ku samayn lahaa saasan ku samayn lahaa saasan ku samayn lahaa intaa meesha ku cadda deed kolley badankooga waan samayn karayaa dee kolley in yar mooyaan marka laga reebe maasadan haddii aan bilaabo waxaa jiraahdaa ku arko adduunyada kulamaan simeen dumar kaalmaynta nuurkana keli lama dawaafteen raggu kuuma heeseen kumanay irjabiyeen haddii aad kal ii tahay oo kaabadaydaay kaskan ruux ma yeesheen la-aantaa karaamiyo daab kama ahaadeen koonkayn ku noolnahay haddii aad ka shaydiyo ku nabnaan lahayd meel aan kuu ogsoonahay farxad kuuma waayeen keli maan ahaadeen kurba maad lahaateen kumanaan cilleeyeen oon kuguma eegeen istareexankaydka in yar kaama gooyeen anna kaalintaadii waxaad ii karaysaba igumaad kadeedeed kasna uu ogsoon yahay kasbashada dareenkiiyo kolba keena taag daran adig iyo kolay tahay anigoo ku tabayaba nacab kuma kaxeeyeen anna ima karaysteen jacaylkeenna ka ahiyo iftimaan ku ladhayaa jacaylkeenna ka ahiyo iftimbaan ku ladhayaa daruuraha kol ay tahay magacaaga kaabaay dusha waan ku qoriyaa buuraha korkoodaan kaban kuugu tumayaa kolba taatabaysaan hees kuugu ladhayaa ilaan kaama tegaye kiniinkii quluubtii xiisaan ku siinlaa hadal aan karaahiyo ku dhibaynin kaabaay waan kuu haninlaa kaga daran quluubtaan kuu culi lahaayoon uunsi kuugu shidilaa kumanaan jiboodiyo kumanaan isjecel baan kuugu yeedhi laayoon odhan laa kafeeyaay kama maarmi karayo nalkayii baxaayiyo waxay tahay kabaalaha midii kowda qaado kaar biyo weeyaan kolkan soo baraarugo ama kaamila aan ahay kama fogay agtaado karaarkayga weeyaan waan sidaasi intaasan kusoo koobayaa waan sidaasi waxa la dhahdaa kaaba tahay daawadeel intaasaan kaga soo laabano maansada iyo mugiyo miisaanka lahayd waxaan u gudagelinaa daawadayaal su-aalaha tooskeen barnaamijka ugu talagalin abwaanku nagala qayb qaato abwaan waxaan kuu soo qabanayaa su-aasha ugu horeysa ugu talagalin barnaamijka nagala qayb qaadato waxay ku horanaysaa waxaad noo sheegtaa waqtigii ugu horreeyey ee aad maanso samayso sababtii kugu dhalisay iyo sidoo kale isla maansada laftirkayga haddii aad xasuusato inaad nala wadaagto dema odhan karo maasadii ugu horreysay waa tis qaaday ama waxbay noqotay ma odhan karo sababtaana odhan karin waxa weeyaan ilmaha yareer haadqaadka dhashay ma laha caqli wax ku garto qudabka iyo sokorta ku kala garto de markaa sheekada iyo maansaduna markaa saasunbay iskay dhex qasnayd waa sababtaanan lahayn
أحبان أنك حسوسني وأنا أحبانك جريني شو قانت مركا كل شيء كي هيد وأحبانا كمسي حسوسته لكن دوري توان ندي لبدي يكون دوري ملها لحية توان كي أيوم بان شو قانتها تطبيع توان كم شو قانتي ده أنا قاضي لكن ملها لحية توان كي أيوم بان إسكت دي باش أنت هران إسكت ده بيجا هيد مركا دمنا ده هيبان الله هود نفهم اللي كره عيبانه هايو مركا مركا دمنا وابن أنا وحركون شو قانت تريني وكل حشرة مركا كل ساسون بهيد ده هدي عن سلاد وحكة حسوسنا تقولي نقص لي دون ثانو حهيد بل هدا نهرادو بيدا أكتينا بيان كعبو أديك وحنا أقصين بر بركا كبودو أنا وابن وح عين كاسة وشاكون هيدي أيان حسوس تا لكن س وحد هابق هذا يوهير قالوا في عن ميهين سان فيلايا دي تيادة كلي أنكو دارا سببتي كانتي أما سببتي أن شو قد يينا القرية وح كلام ميهين وحد عضي معلم با إشكول كنو قصوا قلي أنا قومر كا ستاندر فورم تويا تبدي توحو لني يا ولي وح شو قد يي هذا الكلام قصوا قصوا قاضي نكاسيال كان قاعد بانو قصالامي يا واني كانوا آنين يو إني شو قان تيقول ديشي قليي وأني كانوا أنا هنا يو إنه هلابور كهيجا وحبذا كبدلي في كرهان سهيل محمود علابي هكنا يدقو سلام يا وحنا الله يولي بعض مع سنتي أنت كبعدي هدي أنت عن كجاي ما دو مركا ورقد بين أوجي يعني قعدوا منا يا تبدي أحبان سكير تديو مركا نوجي يبان كود بال إيك أنا مركا سوينا وحسكود ضيع تعال وتحسي هرسمي تبدي تو ويجا قاضي ورقدي أدو هي أركي قفت شو كان تعورن كلا مركي دم بسلاس عن كسي بلاوي أنا يو ديري قلي والله هم بدن سو كلوك دم بيسي أو أنا عري وما تعلم كشيء كلامي شرتو لكن سو تاسم بهيد أهيد وح مسكودة يكرتان وتهيدا وذا أنت أسان كجس الله بنا سؤال شاسي ولي حكوا جد شنا قيبي سؤال من برنامج كان قط هلا قلني أول سؤال شكلن كويدين يا واحد هاي إن هالأبورد أنت بدنا واحد كجبيان وطنية تا هسا تعيل كأدو إنها حاسبة أي هالأبورد كجبيان أدي مركا هالأبور ماذا دم حيد ديرت صار تمام صورن كنا إن هدي أنا ده إن حاو بدن ثي وطنية كستاوة ده درين خايم مركا أيوم بخليه بدنيه أما درين خلوك شكايو أما قصة خلوك شكايو أما وح كان خلوك شكايو درين خاصة مركا أنا كبدنا عدد كحيلي جمدا قصوينك قصوينك تعيل كويلي جمدا قصوين كاش عيل كم من بدنا ترينا ذي بنائه ذن كاسو ما كهلا لكن إذا درين كانوا نقول سكه هلا وامد هذا كوان أم بدنين بركا قصوين كي جمر خدين على جي جيو هدي عيد هذا درين كي جين تكعوري كوان تي لكن إذا أنت هم درين كبرشيد كعوري تعيل كان كعوري هدو فر بدن تي وأنا سبب تكين تي إن دت كبدنا أيقوب برتين إن سوغان تي تعيل كاك هلا بولي بكو على علكا إذا بيتوني كي يكلا تجا إيو تروفا وتا أنك هلا ركا سبب تاسون بهيد سبب خلا وان حا هيدا مركا أوريا مجرد مخلا هيدا وذي ولي حكوا جد شرنا سؤالي توس كنا بوان كقول تلا كان لي أول ما هيدا واحد تري مانسون كي مدة إن هسا يو أنت بدو واحد ديرت سارني نعجع إلك ما هيدا أنا واحد شلالي إن هسا على علاي ممكن نوتو هدي أسوق أتو مانصدم وحلى هذا أما هيست وحلى هذا وناجن سودي سيني إيه أنا سلهاين وراقو كده بعواد وغيده هدو عارف كي كوابتهي وآد هشير روح وناكسن ولا اللي ما واد دراني كوايي هي جويرسن أنت هنقول قول وهشنا أيو أنت هنورن ديدا أيو أنت هنوعد وفينا أيو وات كان سودي بيجي ولا السودي بيجي ولا اللي ما واد دراني كوايي هي جويرسن واحد فشيت سمي سي حماوي مو أهيني أهي مركان هلاي وارن كيغا أهي وين مهرسي جاجا وحن عيد شدادة وحن أهي ويد شدادة وحن عين نفسي جيجا وحد في شيء تسمي سي حما وين مو أهيني مركان هلاي وارن كيغا أهي وين مهرسي جاجا أهي ويد شدادة وحن عين نفسي جيجا وهي وين وإيمانك وهي قلف بنا هذي وهي لقوير سنايو وهي وهي كريدان شالادي لتوضا وان رفادي نلشوي يغوات كاتي وحان دلي وحي هيغا وحان هريا هيغا
waxaan tiray muunadayda waxaan ka fogaaday nuurka ilmadu waa ciilbaxayga intaan walbahaare baayo haday wadi kula ahaatay intaan ka caweeyay waaqla inay farxad weyn xaggaaga ka tahay waan sii ogaayay walaalnimo waa dareene kuwaa yahay guursan heestaasaan intaa ka soo yarqaadanaya abaan ilaa iyo maansadaad nagu fur ilaa heesti aad nagu furfurtay ilaa iyo heesan heesaag waxay badan yihiin calaacal markaa ma warankana maxay hayday qisooyinkan ama aad ka hadlaysaa inay adiga kugu dhacaan socdo kama turjunto dareenkayga maansooyinkan curiya laakiin waxay ka turjumaan qisooyinka badanaana waxaan soo bandhigaa maansooyinka dareen kale ee markaa qof ku dhacay ama laba qof ku kala dhacay ayuma badanaa soo dhiga dad kale tigay dad isbaraya dad isdoondoonaya dad iswaayay dad kala dhintay waxaas ma raadiya badana laakiin inta isjeceleen ka tiriya way koobantay wayna yartay weliba maansooyinkayguna badanaa uma badno ma odhan karayo waa jacaylun laakiinse badanaa qayb dhiirigelinna way jirtaa qayb kaloo siyaasadda ka hadashaa way jirtaa waxyaaba badanoo caynkaasi waan ku lahaa laakiinse badanaa waxay u badan yihiin ba intaan soo bandhiga kuwa jacaylka iyo kuwa calaacalka weliba kuwa jacaylka sii kala duwan kuwa calaacalka weliba intaa daawadeelan kaga soo noqono su-aashaasi weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii su-aalaha barnaamijkan ugu talagalnay abwaanka abwaan maxay ahayd waxaad tiri xagga siyaasaddana maansooyinka waan ka sameeyaa markaa ma nala wadaagi kartaa maanso aad ka samaysay xagga siyaasadda maanso la yidhaahdo siyaasadda ka hadlayso xalkudhigeedu yahay haddaad dowladdii tahay la yidhaahdo ayaa jirta maansada sadan xoogaa in yar ka soo qaato waxay tidhaahdaa ha dardarin ujeedada misna ruux dalooliya dulliyaan lagu bixin duhurkii yimaadaba dacriyaan lagugu qorin ha daldalin noolaha dubriyaan lagaa tegin doogaaga baxayana dilayaal waxdooxiya dirxiya aan kuu gelin haddii uu dadweynuhu danjirkooda kaa dhigay xilku waa daryeelkee bardareen nifleydo u damqo inuu dir darbad kale aan eege dadkan ruux ku aaminay misna kaaga duwan ruux aad doog wadaagtaan oon daacad mooye kol dhaqaari sodhanayn ku difaaca weliga isagoon digniin iyo dollar maalin kugu helin oon dooro mooye danta kaa daboolayn oon diifta mooye kibir kugu daalayn markaa dowladdii tahay ha ku digan walaalka dadka ruux dabka ruuxa kuu shida isagoon dab shidanayn isagoo dantiisii taada kaaga doorbiday ma inaad dulluun iyo xadhig damaca siisaa ma inaad dullayso dacar hoo tidhaahdaa oo diifta nololeed aawadeedu diiddaa dan yar lama dilaalee dalkan waa dadkaagii haddii uu dadweynuhu marar damar ahaayuu kuu dooxay laabaha dadku diidayaa jira mana duurxilay sida waa inaad dul joogtaa dakhar maalin kugu dhacay haw daynin howlaha dana guudna haw xidhin cashuuraha dadweynaha dira dira la leeyahay ku daboola baahida daawadeelan kaga soo laabanay intaasi abwaan waxaa jirta waqti xaadirkan in dhallinyartu ka hanqaltaageen waddankoogii oo ay maxay hayday waddamo shisheeye ay hiigsanayaan haniyo oo aynada abyi isirto noo lahayn markaa maxaa dhiirigelina ama tala aad u marinaysa halkan dhallinyartaasi dhallinyarta marka dhinac laga eegay horta duruufta kaxaynaysaana waa shaqala-aanta baahsan ee dalka ka jirta haddii aan dhallinyarta la hadlo ama aan wixii dee fikire aan ku kordhin karo aan ku kordhiyo horta waddankan iyo dalkan wax sugayaa qofka dhallinyarta ee ma sugayo qof da-a ma sugayo ama qof weyn ma sugayo qofka weynuu kasii socdaa dadka da-yarta iminka dhalanaya iyo kuwa iminka jiilkan dhallinyarnimada ku jira waa kuwa la doonayo inay dalka wax ka bedelaan oy dalkooga wada muraayad ka dhigaan adduunkuna wuxuu isugu faanaa ama la ysku kaashadaa ama caalamku ku dhiirhadaa ama ay doonaan dadka oo dhammi ama caalamka dadka ku nool oo dhammi ay doonaan in maxay ahayday inay dhallinyartoodu kobacdo inay dhallinyartooda halabuur la timaado dal kasta oo dhallinyartiisu halabuur la timaadana waa dalka ugu horumarka badan leh uguna fiican marka intaynu dal kale soo dhisi lahayn dhallinyarta waxaan lahay intaan dal kale soo dhisi lahayn aan dal kale usoo shaqayn lahayn dalkeenna ay waxtarno innaga oo weliba ku shaqaynaynaa tabarucaad xataa mar haddii noo gaadho si aynu inagu ama fikir shaqa abuur aynu keenno lacagta tahriib kaaga baxaysa waxa kuu dhaanta adigoo ganacsi ku bilaaba oo waddankaa ka dhex bilaaba intaasaan dhallinyarta leeyahay dhallinyartiina waxaan rajaynayaa dhammaantood inay noloshooda iyo ha fikirka ay maanta ku fikirayaan intooda badan ay doonaysa inay tahriibaan waxaan ku dhiirigelinayaa inay dalkooda iyo dadkoodaba si ay hadhow ugu soo noqon lahaayeen iminka ugu soo noqdaan kuwii tegnaa ay soo noqdaan
kuwa joogaana ay hal abuur iyo fikrado kale ay la yimaadaan si dalku u horumaro oo qurfnaado. Waxay daawadeen waxaan ku sii siqnaa guntiga gabagabada barnaamijka maalinimada maanta idin ku talagalay in waxaan idin ku wareejin doonaa abwaanka maansada idin ku soo gabagabeeyay barnaamijka. Maasadan ya way hey hey maasadan waxa la yiraahdaa galbeen ku jiray habeen maasadan waxa ku bilaabmaysa galbeen ku jiray habeen siq dhaxwaan goobaya midan garab iyo guhaad karabi gaafiya aroos kulli gocandhiya xanuun riyo gooskoos aduun niyadda kaa guursaday miyaan gamayaa leyl miyaan galayaa kashiyo bugiyo naxariis koobaad haddaan ku gudoonsan laa ilaa eelkiya godkan godkan ku raacilaa anoo guud kugu sitana haddaad gocanaysa meel saraakiil guureysiyo gunaan ku qori lahaa hudheelada guud ahaan hargeysiya goonyaheed waxaa guudkaaga tuman dad ee sacab gaacsadiyo gawaarida gaar ahaan aday guuxooda iyo jabaqda kaa gaabsano waxaad geli waxaa dhici gaaf ka wacan niyadda kii kaagadmee gacalo naftayga gudoon wasiir guribaad ahaan safiir garashaad ahaan gobiyo nasabii dhaxdiyo garaadkaygaad ahaan tashiga tiigoysi ee go'aan hadashaad ahaan guluub baxayo baqtiin ayaan gogol kaaga dhigi naftaydaad goosatee habeen kuumu galeen sidaan kuu guudmariyo sidaan kuu guursan laa macan falowgeeda gaad waatahay daawadeen intaas aan idinku soo gabagabeynay barnaamijka maalinimada maanta idinku talagalay in halabuurkaad baan uga mahadcelina sida quruxda badan waqtigiisa noogu soo horay intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga waxaan idinku tagaa sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.